دي اللي هما الانجليزي تبع الضمير. لكن شركة دلوقتي حكم حكم سوى تشاهدين اياها عالكن واحد تاكتاك شغالة اجنبية مركا عين كستو انو وباها ملاي وحكا برانين لكن شغالها وقوائنا دادكينا حيث تدكر سوغالي الله دي شغالة يسيسان iyagana waa inaad ku faantaan oo waliba halkan aad imika ajnabiga ka soo dhigteen aad reer soomaaliland u soo gelisaan dareysa intaasaa shirkada u soo jeedinaya aad baan ugu faraxsanahay guriga quruxda badan iyo libraarigan naloo dhisay aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay haysay mashruucan waan maxay ti salaamantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. taasina waxay xildhibaan faaro ka tirsan golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.